kulan ay saaka isku yimaadeen labada xisb mucaarad ee Soomaaliya oo ka dhacay halkan oo ah xarunta guud xisbiga uu ciidanku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qeybgalay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee labada xisb mucaarad ee Soomaaliland. Kulankan oo ay kala hoggaaminayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo murashixii madaxweyne ku xigeen ee xisbiga u ciid Axmed Cabdi Muuse Abyan waxana goobjoog ahaa madaxda ugu sarreysa ee labada xisbi. Markii kulanku dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay Maxamuud Cali Saleeman Ramax xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga u ciid iyo Ismaaciil Aadan Ismaan Ismaaciil Yare iyo waliba Cali Cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada wadan iyo u ciid, waxana ay madaxweynaha Soomaaliland ku eedeeyeen inuu garab maray shuruucdii dalka. Guddiyadaasi waxa loogu talagalay inay lafaguraan dhibaatada maanta ina saaran ee inagu soo ifbaxday ee kow ka tahay komishanka waad arkaysaan iyadoon cidna lagala tashan in la asixiyey, iyadoon cidna lagala tashan in la dhaariyey. Isla maantana waad ogtiro waxa jira guddooyin argooyin ahaa oo intaa ka hadlayey oo daba taagnaa inay ka hadlaan qodobo fara badan oo ina madaxa xidhay ka mid yihiin oo komishanka ka mid yahay oo kordhintii shalay inuu ka soo baxday ka mid tahay inagu soo dul baxday guddiyadaana sida iyaguba sheegeen Xasan Guuraad ka maqlaysay guddidii madasha iyo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ee dalkan intuba waxay caddeeyeen madaxweynuhu ka dhagacdaygay oo diiday inuu arko oo la kulmo. Cidna dowladdu uma joojinayso, dalkanina wuxuu halkan ku soo gaadhay oo madaxweynayaashii hore ku soo maamulayeen isdhegaysi iyo isufariisi iyo isla sugid iyo taraasul. Intaaba uu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta haystaa inuu cidnaba ka maqlo diktatoriyad adag ood mudanatii Maxamed Siyaad Barre ka adag tahay ayuu ku dhaqmaya oo cid walba ka dhagacdaygayo. Halkay la gaadhi doonto Ilaahay unbaa garan doona. Halkay wax ka qaldiyin waxa weeyaan ciddii maamulaysay oo sida loogu talagalay ee cadaaladdu iyo toosnaantu iyo wadajirku iyo midnimada Soomaaliland ku maamula lahayd ayaad arkaysaa inay leexsatay oo aanay ku maamulayn. Waxaanan leenahay ka tanaasulo ka soo jeebso Soomaalilandna sidaa kuma soconayso. Wadajir iyo wax wada qabsi iyo tanaasul ayay halkan ku soo gaadhay. Gudoomiye Baashe waxaan leeyahay, gudoomiye Baashe wuxuu ku yimid xambaar, wuxuuna ku xukumaa oo uu dalka ku xukumaa. Waxa weeye niman doorasho ku yimid buu ku xukumaa. Saaka wuxuu sheegay oo yidhi wax xasaanada oo ay leeyihiin xisbiyadu ma jiraan buu. Haddii aanay xasaanad lahayn xisbiyadu isna xasaanad ma laha. Baashe wuxuu sameeyey oo kale dhalinyarada isagoo khudbadeynaya xaflad qaran ka khudbadeynaya ayuu yidhi dhalinyarada waxaan oran lahaa xamar taga, isagaaba xamar ku sii wada. Madaxweynaha mid baan leeyahay, haddii Maxamed Siyaad Barre la oran jiray waa keligii taliye, ma aha madaxweyne inaad hadda ku nisbowdid ama aad noqotid Maxamed Siyaad Barre oo kale oo dadka tiraadid ha hadlina aamusa wax runa ha sheegina ha ka hadlina danaha dalka ha ka hadlina, waayo sababto ah dee dalka adigu ma lihid ee waa lagula leeyahay. Waxaa dalkan loo soo maray halgan dheer oo lagu gaadhsiinayo hal cod inuu qof waliba hal food uu ku rito oo uu doorto, hadduu dagaan dooranayo, hadduu baarlaba dooranayo, iyo hadduu madaxweyne dooranayo. Maanta 17 sannadood ayay marayaan, 15 sannadood bay fadhiyeen, laba damba loogu daray ma xalaalba? Waa mayan qabaanu inay dambiyr yeeshaan oo haddii hoggaankii dalka kulmiya maanta hoggaaminaye haddii macaa kuwa mucaaridka baan la hadlayaa ee ku jira ee ku abtirsada xisbiyada kale inay iscasilaan bay runtii ahayd oo ay dadka ka xishoodaan. Dhinaca kale Maxamuud Cali Saleeman Ramax waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ku eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay Soomaaliya, isla markaasna waxa uu sheegay inuu doonayo sidii uu Soomaaliland uga dhici lahayd khilaaf baahsan oo sababa inuu dagaal ka dhaco gudaha Soomaaliland. Guddoomiyaha baarlaba ku wuxuu yidhi xasaanad iyo sharci ma leh, wixii ka hadla waa in la xidhaa. Marka xasaanad ay xisbiyadu yeelan waayaan baarlaban xasaanad yeelanayaana ma jiro. Hatan ku habboonayd adigoo soo mariya sharciyadda soo mariyo yidhaahda
dalkii hal xisbi oo kaliya ayaa laga ogol yahay iyo madaxweyne xisbiyadiina waanu baabiinay iyaduna runtii intaa dheer inuu wiigan gudihiisii ku baaqayey iyadoo meel qarannimada Soomaalilan lagaga hadlaayo uu ku baaqay soo eega xamar ma shaqaalaha xamar ee farmaajo xukumaa buu ka mid noqday mise waa nin Soomaalilandala oo madaxdii ugu sarreysay ee dalka waxa uu xidhiir toosa la leeyahay inkastoo inaan magacaba aanan jeclayn oo nu ognahay oo caddaynteedina haynaa rag waaweyn oo ka shaqeeya duminta Soomaalilan oo ka haya xilal xamar ka haya xiddii u baahata caddayntoodana waanu soo bandhigi doonaa. Sidaa daraaddeed markuu Baasha ka shaqaynayo fidmada halkan wuxuu fulinayaa sidii fidmo dalkan ay uga dhici lahayd. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaya muranada u dhexeeya xukuumadda Soomaalilan iyo weliba labada xisbi mucaarad ee Soomaalilan, kaas oo ku qotoma guddida doorashooyinka iyo doorashooyinka la filayo inay Soomaalilan ka dhacaan oo mucaaradku ay ka dayrinayaan inay dhacaan. Khaalid Mahad Aliili, Telefishanka Sahan, Hargeysa.